agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland ayaa maanta wuxuu kormeer ku soo maray garoonka kubadda cagta ee Cabdalla Stadium ee magaalada Barbara waxaana kormeerkaasi ku weelinayay isuduwaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo xogayaha dawladda hoose ee degmada Barbara ugu horreynta waxaa halkaas ka hadlay isuduwaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shafiici Jaamac Aadan waxaanu ka waramay garoonkan waxaan joognaa maanta garoonkii Stadium Cabdalla waxaynu ku jirnaa hawshi rooga waxaa inoo yimi oo inala jooga aad iyo aadnaan ugu mahadnaqaynaa farxadna ay loo tahay inay noo yimaadaan agaasimihii guud oo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin agaasimaha waaxda ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland hawl baan ka socotay baryahanba laba isha ka hor halkan waynu ku kulannay hawshi ka socotay waxa weyn sidii roogan barbara loo dhigi lahaa xubna ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xildhibaan Buriid oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayay wax yidhaahdeen waxaa maanta farxad noo ah inaan joogno garoonka Cabdalla Stadium oo roogiisiina uu yaallo garoonka dhexdiisa kaasoo ay wasaaradda iyo iska kaashanayaan degmada oo la doonayo in garoonkaasi maadaama uu muddo yaallay in la dhigo rooga sheego garoonkan waa garoon standard ah aad iyo aad u qurux badan si fiican looga shaqeeyey dadku waxay ku xisaabtay iyadoo maanta ay farxad noo tahay dhigista roogii cagaarnaa ee garoonkii weynaa ee Barbara ee garoon Cabdalla oo ahdigii Cabdalla golihii deegaanka ee xilliga aan ka midka ahaa garoonkan aanu dhisnay oo ku guuleysanay maantana aanu dhigayno roogii cagaarna xogayaha dawladda hoose ee degmada Barbara Cabdikariin Aadan Cadde oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ka maamul dawladda hoose ay wixii karaankooda ay dayactiri doonaan garoonkan anagu ka dawlad hoose ahaan waxaanu ballan qaadanay intii nagaga beegnayd inagu ayna ka wada hadlay iyo ina badan oo kale oo haray imika maanta haddii garoonka la bilaabo waa la arkayaa inuu deer ku gaaban yahay in wax badan oo kale ka dhiman yihiin waa la arkayaa in roolkii dawladda hoose ku lahayd iyo inta anagu aan ku lahayn waanu sii labanlaabaynaa waana runtii shaqadayada oo la shukru calwaajib haddii maxay ahaytoy aad nagu ammaanteen inaanu maxay ahaytoy qayb weyn ka qaadanay ciyaaraha iyo sportska ee saddex kalka dhalinyarada ee magaalada Barbara ee wasaarad ahaan anaguna fulinahaan waxaanu ammaanta siinaynaa golaha deegaanka ee magaalada Barbara oo runtii noo suurto geliyey in mashaariicda iyo qorshayaasha iyo budgetka aanu samayno noo ansixiya agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland Cabdikariin Xuseen Siciid oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in garoonkan lagu qaban doono wareegyada kala duwan ee ciyaaraha gobollada dalka Soomaaliland annaga waa naga go'antay ka wasaarad ahaan maxay roogan la dhigo saami qaarkay saan ugu taaganahay waa shaqadii la bilaabay maxay ay noo go'antay annaga waxaanan maxay rajaynaynaa oo waliba ballantay u tahay in maxay madaxweynuhu socodka madaxweynaha imaka in maxay noo dhagax dhigo ujeedada ugu koowaad ee meesha uu waxa weeye in madaxweynuhu soo noqodkiisa inuu dhagax dhiga sameeyo oo maxay ahay ay nagala shaqeeyaan maxay golaha deegaanka maxay ahay Barbara aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka Barbara garoonku waa garoon aad maxay ahay u baaxad weyn waxaanu ka mid yahay gormada waaweyn ee dalka waxaan maxay ahay sabab sheegay xoqiyu waxaan ballan qaadaynaa in ciyaaraha gobollada rog la dhigo in maxay ahay lagu qabto maxay ahay garoonkan aad baan rajaynayaa in garoonkan lagu qabto ciyaaraha gobollada marka rog loo dhigo waana ku standard waxaanu ku yeelay maxay ahay gobollada u dhaxeeya gobolka Saaxil Cabdirasaaq Qaasim Jaamac wararka telefishinka Sam News TV magaalada Barbara